kusoo dhawow fahan academy. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkan, wuuna ku cajib geliyay, fadlan taaba calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka si cashar kasta aynu soo gelinno oo kugu soo dhaco isla waqtigeena soo gelinno. Waad mahadsan tahay. Goodbye. Nabadgelyo. Goodbye and get in touch. Nabadgelyo and iska warhayno. I hope to see you again. Waxaan rajaynayaa inaan ku arko mar kale. I hope to see you too. Waxaan rajaynayaa inaan ku arko sidoo kale. Bye bye. Nabaday. I will see you soon. Dhawaan ayaan ku arki doonaa. I will see you later. Goor dambe ayaan ku arki doonaa.